deegaanka gubadley oo dowladka ka ah magaalada caasimadda ah muqdisho ayaa dhawaan gudoomiyaha gobolka banaadir shacabka deegaankaasi ku amray in ay ka shaqeeyaan deegaanka ayaa waxaa laga dhisay ama laga hirgeliyey wadooyin muhiim u ah isu socodka gawaarida iyo dadkaba qaar ka mid ah maamulka deegaanka ayaa sheegay inay fulinayaan awaamirtii ka soo baxday gudoomiyaha gobolka banaadir cumar finish kaas oo ahaa in laga shaqeeyo sidii deegaanka u noqon lahaa deegaanada ugu horreeya dhanka horumarka. Waxaan u mahadcelinayaa amarka maamulka deegaanka gubadley oo ahaa in bilicda deegaanka laga shaqeeyo amarkaas oo u lahaa gudoomiyaha gobolka banaadir si guuda si gaarana gudoomiyaha degmada u lahay. Waxaan leeyahay dad kastoo deegaankiisa ataa dhista ma ahan shaqsi inuu wax qaban karo. Waxaa garbeyga taagan ee dhinaca iga taagan waa maamulka deegaanka ugu sarreeyey. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka maamul hoosaadka ee ka shaqeeya wadadan iyo dadkan jidad badan oo mara deegaanka. Waxaa la go'aansaday in la maalgeliyo deegaanka, la dhiso wadooyinka, bilicda deegaanka la soo saaro si adeegana dadka ugu hirgalo cid kastaba gurigeeda adeega ugu tago. Sidaasaan u istaagnay maadaama annagana deegaanku noo xil saartay. Waxaanu marowheynaa dhowr waddo, inta ka dhimanna waan ku dhammaystiri doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa dadku waxay fahmeen in dhulka ma deegaanka la maalgeliyo cid kastaba danta guud danta guud laga shaqeeyo dan guud haddaan laga shaqeyno dan gaar ahaad ma soo baxayso. Maamulka ayaa maaragtay codsi badan loo gudbiyey, dadka shacabka u gudbiyeen, maamulkana si degdeg ah uga jawaabay, go'aan dhiirigelin leh ayuu qaatay. Meeshaan oo keliya waxa waaye danta meesha ku jirta in dadku ay ogaadaan in dan gacmahooda ay maaragtay ceel uga bixi karaan iyo waxqabad. Wadooyinka halkan ku yaalla hay-ada ma samayn, gurmad meelo kale ka yimid ma samayn, shacbiga deegaanka ku nool ayaa gacmihiisa ku samaystay isagoo ka kaashanaya saraakiisha deegaanka, amniga, gudoomiyaha, intii deegaanka ku nool oo macnaha wanaag iyo sharaf iyo horumar jecel ayagoo isla kaashanayaan ayay xooggooda inay wax ku soo saartaan ku talagaleen. Gudoomiyaha deegaanka Cabdullaahi Nuur Maxamuud ayaa sheegay in dhismaha wadooyinka ay iska kaashanayaan maamulka gobolka, kan deegaanka, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka gubudley ee dowladka Muqdisho. Shacab iyagu kaligood wax qabsanayo oo waxaa waaye wixii dowla u qaba lahayd iyagu qabsahayo waa reer gubudley, diyaarna waa inay waxooda qabsadaan. Waxaan leenahay shacabkeennu waa mahadsan yihiin iyagoon ciiduna qasbin, ciiduna aysan wax gooniyah oo dowladnimo ku saacidin, ay iyagu waxay u istaageen inay dhulkooda dhistaan, inay wadooyinkooda quruxsadaan, inay dhistaan howlihoodii danta guud. Waxaan leenahay qaasatan waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabka gubadley oo isugu jira dhammaan akhyaarta, culimowdiinka, dhallinyarada dhammaan, waxaan leenahay mahad waydinka gaarto guddiyada ku howlan wada qurxinta, soo celinta milicda dhammaan, iyagana aanu xil saarnay shaqadoodina sida quruxda badan u wato, iyagana waxaan leenahay mahad waydinka gaarto. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.